kam ziyaaranaynaana sidaas weeye waxaan isxusuusinaynaa sheekhu wuxuu ahaa cilmi daahir walbaatin buu kulmiyey, cilmiga daahirka ah khalqigoo dhan baa ku bartay oo waa lagu yaqaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam rooyo uu ku arkay sheekhu oo magaalada dhusamareeb ahay, asagoo taagan sheekhu wuxuu yidhi anigoo masjidka jooga ayaa waxaa soo galay rag afar ah oo socda oo dhar cad oo nabigu usoo horreeyo calayhi salaatu wasalaam. markaasay waxay ku yidhaahdeen nabiga salaam, markaasaan salaamay buu. markaasaa waxaa soo galay afar nin oo sida kacbadii iyagoo sida ayay soo galeen buu. markaasuu yidhi nabigu u ishaaro yidhi buu yidhi meel mixraabka dhinaciisa ah yuu yidhi buu yidhi dhiga halka kacbada. markaasuu kacbadii halkii la dhigay gacantuu intay soo qabtay wuxuu yidhi buu yidhi dadka xajka u toosi nabigu calayhi salaatu wasalaam. markii uu intaa yidhi yaan waxaan idhi buu yidhi haddeedna waxaa loo soo xajinayaa dhusamareeb. markaasuu yidhi buu yidhi dhusamareeb baa loo soo xajinaya. markaasaan idhi buu yidhi haddee marka la xajiyo waa sii ziyaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam la aadi jireen, ma markaa kadib baa la aadayaa ziyaaradii oo maka bahalkii madiina almunawara la aadahaya. markaasuu yidhi buu yidhi maya waa la keenaya. markaasaa la soo geliyuu yidhi qubat alkhadra oo bariixi nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu ku jiro, markaasaa dhinacii kale jaanibkii kale la dhigay. macnaha sidaas ahaa wuxuu ahaa markii intaasi sugnaato saabit noqotay, haddee ru'yadeedu qarow ma ahan, ma ru'yo qarow ama ahan, waxay ahayd ru'yad xaq ah bay ahayd. waxaa jiray nin shariif ah oo wilaayadiisa ummadoo dhan isku waafaqsanayd oo khaamil ahaa oo weligiis ka wax weydiisa oo aan weligiis sumca iyo ru'yo iyo midna aan lagu arkin oo ayaan ka yimid meesha joogay. markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku dhihi maxaad shariif meeshaan u timid. markaasuu yidhi waxaa lay amray inaan soo arko wakiilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. markaasaan nidhi wakiilka nabigu xaggee joogaa? markaasuu inta cabaar aamusay wuxuu yidhi halkana la iigu soo tilmaamo sheekhaa. markaa raqayda meesheeda ka soo baxay, haa waa kan yidhi wakiilkii nabiga waa kan oo la tusay buu yidhi aniga, haa wakiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. haddee sheekhu wakiilka nabiga inuu yahay naskaaba caddaynahaya, maxaa yeelay alculamaau warasatu lambiyaa wey, ambiyada kuwii dhaxlay weeye, dhaxalka ambiyaduna wax kale